meel walba aad joogtaan subax wanaagsan subax inoo tahay anaka ma fahantiin hadda waxaan u soo baxay hoteelka dibadiisa ama banaankiisa kal ilaab lagama sheekeyn karo waxaan u soo sii baxay banaanka xaajigeyga waa kana matankeyga garabkeyga saaxiibkey yaa lagama sheekeyn karo aye mar hadii dunyo bar aashaadiga lada ha aynu maalin gaahni ha ubahid mudunna gunta mira kuyalla gudaha banonoshi erbank gaarni gudaha banonoshi Would you?
kabadamanto kadawaday adi at lagama sheekayn awrone he deemada awrone buntatan ku hiraye di deon tv la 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 ilaab asxaabta qaaliga ah meel walba aad joogtaan ortisa subaxnimo wacan oo wanaagsan idin leenahay meeshaan u jeedan waa hotelka anaga aad deganahay meeshaan waa meesha xogaa lagu cunteeyo lagu baabashaalo kan ilaab lagama sheekeyn karo waxa iska baashaalena lacala stress yar camal hadaa dareentid meeshaas iskaga waxaan ku iriyaa kan ilaab asxaabteena qaaliga ah markaasaan ku iri lagama sheekeyn karo Afrika goqto afrika goqto afrika ee fish kim joke